السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلتي ونكس صاحبي لما أنت الميل كستو هذا دونك كجسو جنتيهين كسر هذا ور وحيان وعالم كيدين كهيني هل كني ومستف شو أنا يكون ومستف حاجة آدم هارون هدبا هدي أنا نقول عصب تاي مدنى فلا نقول صابير سياد قايب وقنا غطوا صاحب هذا كمان كا إيه هل كان أنا سكجح لنا هاي مهت سنت وده بدأ أرها تاني دلو وذاك دوننا وحكم ده hay'adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda la soo gabiyo loo yaqaan WHO oo digniin cusub ka soo saartay fiditaanka caabuqa corona jarmalka oo tiradii ugu horeysay ee dadka afghanistan ta hoob qol ka badan u soo qaaday dalkiisa halkee ayay maraysa isla dalka jarmalka inuu ku jirnaayo doorashada sida weyn loogu hirdamayo ee raisul wasaarnimo ee waxaana ay saameyntani ka dhici doontaa bay yiraahdeen 13 wadan oo ku yaala qaaradaha Yurub iyo waliba Aasiya qaybteeda dhexe sida uu shir jaraa'ida uu qabtay afhayeenka hay'adaasi WHO Mr. Hans Kluk uu kaga sheegay magaalada Copenhagen ee caasimadda dalka Denmark dhanka kalena wasiirka amuraha dabadda ee dalka Jarmalka ee dawladda federaalka ee dalka Jarmalka Mr. Maas ayaa sheegay in ciidanka Jarmalku markii ugu horeysay gacan bilaadnimo u fidiyay 138 qof oo reer Afghanistan ah oo uu sheegay in 10,000 oo kalena ay u baahan yihiin caawimaad in loo fidiyo balse kuwa hadda la keenay dalka Jarmalku uu qaabilay ayaa warbixintu ay sheegaysaa in wadarta isu geynta marka lagu daro qoysaskoodu ay noqonayaan 640 qof oo reer Afghanistan ah kuwaasi oo ka soo cararay sida ay sheegeen xoogaga daaliban oo muddo 2 isbuuc ah imika gacanta ku hayay inta badan dalka Afghanistan oo 20 sanadood ciidamada Afghanistan ee ciidamada daaliban ee xoogaga daaliban iyo isbahaysiga NATO ay ku dagaalamayeen kadib markii isbahaysiga NATO oo uu Mareykanka hoggaaminaya halkaasi Afghanistan weeye ay ku soo duuleen kadib dumintii daarihi dhaadheeraa ee Mareykanka ee loo yaqaan Twin Towers-ka ama xarunta ganacsiga adduunka ee Wall Business Center Kobe Tumanki bishii 9aad 2019 haddaba iyadoo si weyn ay u socoto kala jiidashada dadka codbixiyeyaasha ah ee dalka Jarmalka ayaa waxa jira haddana walaac weyn oo ay qabaan isbahaysiga CDU iyo SCU oo dalkani muddo ka badan rubuc qarni ama 15 sanadood taladu gacantisa ku jirtay waxaana imika warbixinuhu ay sheegayaan in xisbiga SPD oo dalka raisul wasaare ka ahaa 1998 ilaa 2005 ay haatan kaga cadcad yihiin saadaasha la filayo xisbiga CDU waxaana goor dhoweed hadlay madaxweynaha gobolka Bayern Master Soda oo ka tirsan CSU oo bahwadaag la CDU waxaana uu muujiyay walaac jira isagoo sheegay in waqtigu aanu ahayn mid ku filan waxa haray buu yidhi waa 4 wiig oo kaliya sida maanta uu warbaahinta u sheegay Armin Laschet waa musharraca xisbiga CDU waa xisbiga ay Angela Merkel hoggaamin jirtay waxaad moodaa in lagaga cadcad yahay dhanka fagaaraha siyaasadda